halkaan waxaan rabaa inaan kaga hadlo kursiga uu leeyahay meesha Cali Jibraahil oo ma aragtay haddaan hawshiisu taagan tahay oo la rabo in ma aragtay laga doorto magaalada Boosaaso. Waxa la leeyahay waa meel baa loo xiray iyo waxbaa la xiray. Waxaan soo jeedinaynaa, waxaan codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh Saciid Cabdulaahi Dani, madaxweynaha Puntland, arrintaas inaan kursiga cid loo xiri karin, Cali Jibraahilna u dhaxeeyo, waxa weeyaan loona tartamo si xalaal ah. Taas waxaan u dirayaa madaxweynaha sharafta leh. Tan labaad, Cali Jibraahil waxaan u dirayaa in laga midoobo waxyaalaha arrimahaas oo kale ah si maaragtay aan bulshadu u kala fogaan, qabiilka sharafta leh inaan u kala fogaan waxyaalaha masiirka ah in aan lagu kala fogaanin si xalaal ah oo maaragtay sharafku ku jirto oo mudnaan leh in maaragtay loo maamulo. Anagu cidna eedayn mayno, laakiin in maaragtay si maaragtay aan nidaamsanayn oo bulshadu ayaan ka wada warhayn oo haddii ilaahayn may barnaamijjoog ahayn in maaragtay ayaan kasoo horjeednaa. Arrintaasna waxaan leenahay arrintaas waa in si fiican looga fiirsadaa madaxweynaha iyo intaa ku shaqo leh doorashada iyo nidaamka iyo nabadgelyada iyo sharafta. Marka Cali Jibraahilna waxaan leenahay arrimahaas in maaragtay laga midoobo oo aan maaragtay tafaraaruq iyo wax noocaas ah ayaan dhicin. Saasaan anigu waan soo jeedinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadka sharafta leh oo dhegaysanaya iyo kuwa codkayga maqli doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.